kulan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad naga dhageysanaysaan oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada goobjoog iyo dunida maanta oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka goobjoog khudobada aynu kugu haynana waxaa ka mid ah dhallinyaro soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay dalka maraykanka oo safaaradda soomaalida dalkaasi ku dhaliilay in mas-uul ay ka tahay in dib loogu soo celiyo dalka cisbitaalka magaalada cadaadana waxaa laga soo saaray in ka badan 65 qof oo isugu jira caruur iyo dad da'ah oo kadib markii ay ka soo kabsadeen xanuunka shubanbiyoodka xogsatada ka shaqaysata degmada kaaraan ayaa waxa ay sheegeen inay caqabad ku qabaan xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka ee degmadaasi iyo xabal wadareedyo laga helay meel u dhow magaalada muusil turkiga oo isna u hanjabay in uu tallaabo cad ka qaadi doono waddanka netherland xeerlaalyaha new york oo xilkii laga casilay laga qaaday iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan anigu aweys xaji nuur aweysaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya waa hagaag markana aynu ku bilowno yuusuf abibakar oo 50 jir ah ayaa 4 caruur ah oo uu dhalay waxa uu la dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada muqdisho aabahan ayaa dhowaan waxbarashada dib u bilaabay kadib markii sida uu sheegay ay ka go'day burburkii ka hor muqdisho waa magaalo laga heli karo sheekooyin cajiiba oo la falgalaya shaqsiyaad jecel in libin ay ka gaaraan hadba waxa ay doonayaan kani waa yuusuf abiikar shador oo ah aabaha 4 gabdho oo wada dhigta jaamacad qura waana aroor hore xilligan oo isaga iyo caruurtiisu waxay ku socdaan jaamacadda oo toddobaadkiiba ay ka nastaan maalmaha khamiista iyo jimcaha halku dhega waxbarashadu waa qofna kama weynaado inuu waxbarto sheekadan ku xeeran aabahan iyo 4 caruurna waa mid hoga tusaalaynaysa sida qoyskan ay uga go'an tahay inay heer ka gaaraan waxbarashada waxa uu sanadka 3aad ka marayaa jaamacadda ummadda soomaaliyeed kulliyadda sharciga balse ma ahan markiisii ugu horreysay oo uu jaamacad dhigto oo waxa uu digriiga 1aad kaga baxay kulliyadda injineeriyadda isla jaamacaddan ka hor burburkii waxaa ku fasal ah gabadhiisa midda yar balse 3da kale waa isku fasal waxayna bartaan kulliyadda injineeriyadda waxaa aada ugu faraxsanahay anigii aabihiina hal jaamacadda isla dhigana iyo walaalahay kulliyada kala duwana dhigana waana kala horeynaa waqtiga aabo waxaa ku jira sanadkii 3aad oo hal sano uu keliya u dhiman anigana sanadkaana bilaabo semester 2 ahay oo kulliyadda injineeringka gabdhaha hal gabar ayga horeyso inta kaleetana waa isla soo wada galnay aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay jaamacadda ummadda aan dhigto siiba kulliyadda injineeringka tani waa sheeko cusub oo in muddo aanan ka dhicin magaalada muqdisho aabe iyo weliba 4 caruur ayaa xiisad hal jaamacad u soo wada aada si ay u beddelaan nolosha mustaqbalkooda oo ay u noqdaan famil waxbarasho hadda waxaan u socdaa inaan la kulmo yuusuf abibakar oo ah aabaha dhalay caruurtan markii 80-meeyadii aan bilaabay anigoo aad u yar anigoo weeye shahaadadii qaadanay burburtay markii ay dib u soo laabataan ku faraxnay waxaa isku soo beegma markii dib u soo laabatay oo anigana aan rabay inaan dib ugu laabto iyo caruurta oo markaas dugsi sare 4 ay ka soo baxday aan isku soo aaday runtii way kala dambeyso hal sano ay kala dambeeyeen imtixaanka centralisedka bay galeen anigu laakiin waa ka horreeyo baajoonaan ahay ujeedadu muga caruurtii jaamacadda anigu aan weligay aqiinay oo aan garanayay oo aniga ii soo laabatay iyo caruurtii oo markaas dugsi sare kasoo baxa isku soo aaday inkasta oo uu wax la barto caruurtiisa haddana waxa uu sheegay in qoyskiisa uu ku tirsan yahay ganacsi ay ku leeyihiin magaalada gabdhahan oo aan weligood laga kaxaynin soomaaliya waxay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo kan sare uga baxeen muqdisho waxayna doonayaan in heerka waxbarasho ee jaamacadeed ay ku dhammaystaan isla magaalada iyagoo haminaya in xafladooda qalinjibinta ay la qaataan aabahood haa waa rajeynaynaa taas weliba in waxaa rabnaa ee taariikh ku noqoto oo waddanka in badan laga xuso marna kama caajisin inay waxbartaan weliba iyagoo wada jira marka laga reebo hooyada gabdhahan dhashay oo guri joog ah hase ahaatee guusha iyo dhabaqaadka wanaagsan iyada baa gadaal ka taagneyd sida uu seegeedo inoo sheegay waxaana qoyskan uu tusaale u yahay ababinta wanaagsan ee dowga ay tahay in lagu hirto waxbarashada maadaama ay tahay waddada keliya ee guusha munasar maxamed cabdi goobjoog tv
وكيل كميدو أفريكا سوماليا أهنا مدحا أميسوم فرانسيسكو مديرا أيا كوباقي إن لكرديو عيدا مدى أميسوم سي الدولد عصوب أي سوماليا غعان لوغا سييو لدقالن كحركة على الشباب مستر مديرا أيا شاقي إن أي أباهيهين ترى عيدا ما أه أو أن العيمين بل سي هدفكو ويهي إن عيدا مدى أمنيغي سوماليا غعان لوغا سييو سيدي أي حكومة دن أي حكومة لهايين غوباها هوري لوغا ساري حركة على الشباب وحاسيدو كله وشاقي إن عيدما دا أمانكا سوماليا أي حالد دا حد أي كسوغيهين أي سنهين مد أي أود أوليهين إن أي كتاليان قوبها حركة دا الشباب لغا حريي هذا بقار كمد أه دادكا مغالا دا مقدشا أي أركتيدو دا كديبتاي هولغالكا أميسوم وحانا سيدا وحوغا بدلي كارو إن لكرديو عيدنكا نبد إلالينتا لا والله أي شيء دكتور من الأمسون هو كذا جوا تمسنا أنا هذا وقت دوري لو بدر وقتي كذا سيء أبنا لا مسنا يوم بدر لو وقت دراي لو بدر عوار عادي هذا حلم دام رمين إحنا هنا كرمان كعب في السنة وسا بدر هنا كامسون كارب عوار جانا هذا الدنيا رمين عادي هذا حلم سومالي ما أحب كذا دونم قاون بس دراي كذا عادي لا هنا هنا بس أنا لا بعاني هذا إن أنا رجعت لكل جيل إذا هوس الصبا ما أنتم مشار العالي إذا تتاجن أوجد ما كوكا محاول الكرناس ذيك الطاعة فواح ما مرك أيوة استقبل فكرة يعني تصوير لها لكن كان لا تورس كان يا من اللي يقول هاي ما كمان موجود أنا ما بقدر أسمع وين لها لكن واحد سوقا ولا يلعب دانت أيبي سامارية أيا مارتي كارلانة أيبي سامارية أيا مارتي لباتبهم أيا هيسوتو سكالام باهم هيسوتو أنا وارخاء إني أرنا أجهم ثاي مركا أرنتاس أبي أجب أقول جدنا إني أجهم ثاي منا ثاي جرسني وأنا dhalinyaro Soomaali ah oo laga soo tarxiilay dalka Mareykanka ayaa safaaradda Soomaalida ee dalkaasi ay ku leedahay waxa ay ku dhaliileen in ay mas'uul ka tahay safaaradda in iyaga dib loo soo celiyo 7 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor waxa laga soo dejiyay garoonka magaalada Muqdisho ee Aden Cade kuwaas oo ka dhigan qaybtii labaad oo laga soo tarxiilo dalka Mareykanka tan iyo markii la doortay Donald Trump rajada ummu qatay markii ay galayeen safar adag oo ay ku tagaan Mareykanka ayaa aha inay ku noolaadaan dalka Mareykanka laakiin safar qaatay ku dhawaad muddo sanad ah iyo waqti inta ka badan oo ay ku qaateen xabsiyada Mareykanka ayaa muddo 24 saacadood qaadatay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya garoonka Aden Cade ee Muqdisho ayaa laga soo dejiyay 7 dhalinyaro Soomaali ah oo mid ka mid ah ay tahay dumar waxaana ay ku biirayaan 9 dhalinyaro Soomaali ah kuwaas oo sidaan oo kale dib loogu soo celiyay Soomaaliya Nuur Maxamuud Nuur oo ka mid ah 7 dhalinyarada ah ee dib loogu soo celiyay Soomaaliya ayaa goobjoog uga waramay socdaalkoodii ka bilowday Afrika oo ay ku gaarayeen Mareykanka koor inta aan dib loogu soo celin Soomaaliya waxa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho anagoo gaarayna 7 lixdan isaal waxay ahaayeen rag waxa ku jirta qof dumar ah waxa dib loogu soo celiyay maalinkii Jimcaha saacadda ku beenayd 12:00 duhurnimo iyo 20 daqiiqo ee laborka Aden Cade International أنا سوقت الديار دي تشوف إيروس هيك هنا سوقت دي وصار شركة تدواتنا هنا وحنا نقص سوقت دلك مريكان هذا نجيب أول لفتو ماشي نلقى سوقت دي أما قبل كنا لقى كهنا وقبل كل سكتر حيلو دت كبرنا قد ويا قانا لوزيانا أنا قارح لكن وحكي ما قبل اللي هذا فلوريدا ميامي عاصمة دي دت شو ويا قانا قبل كسوها كحرنا مدو هل سنة سديد برا قرش قارا إلا باتن كون أو دولار أيام بحذي oo aan ku gaaray dalka Mareykanka hadan ku soo bilaabo inaan ku soo sheego walaal yaa waxaan ku baxay dalka South Africa ataqaano caasimadda Johannesburg waxaan ku gaadhay Addis Ababa ataqaano Addis Ababa waxaan ka sii baxay waxaan gaadhay São Paulo Brazil Brazil waxa ay u xigtay Beirut Beirut waxa ay u xigtay Ecuador Ecuador waxa ay u xigtay Colombia Panama Costa Rica Nicaragua Honduras Guatemala Mexico taas wadan ayaa dhalinyarada Soomaalida ah ee haatan la soo celiyay ayaa aad dib u soo celintooda u saarinaya in ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka
oo ay ku tilmaameen in aysan dadaal ku bixin dib u dejinta Soomaalida Mareykanka gala. Laakiin waa dareemi kartaa awis xanuunka ku gaaray inuusan ahayn mid fudud. Lacag intaas la'eg, intaas waqti aan ku bixiyo, dhibaato intaas la'eg aan maro, aan ku soo laabto wax yar muddo 24 saacadood gudahood in la u keeno Soomaaliya, wax qofka bini'aadamka uusan aamini karin awis. waxaana saas igu sameeyey safaaradda Soomaaliya oo ka damqawaysa Soomaalida dhibaatadeysa. Anay nin criminal ma ahayn awis. Saan warka kugu sheegay nin qaxooti ah oo isku dhiibay immigration-ka anigii lugahay ku doonta ahay. nin dhuumasho ku soo gala xataa ma ahay. si toos ayaan u abaaray. waliba xataa markaan abaarayay waxaan xasuustaa inay gaarayso 2 doolar camal umayn aan ku shubo meesha aan ka galay. qofka markuu galay lacag ku shubaa Mareykan ahow ama ahaanin waa markii ugu horreysay arkay meel wax lagu shubaayo. walaaliye waa waxaa u galaysaa ogow meel hebel waddankii Mareykanka ku soo dhago. marka mustaqbalkiina waxaan ku ciyaaray Axmed Cawl oo noo fududeyn karay in dalka Mareykanka uu sii daayo. ku dhawaad 200 oo dhalinyaro Soomaali ah ayaa dib loogu soo celiyay Soomaaliya tan iyo intii uu talada aqalka cadla wareegay madaxweyne Trump, kaas oo ololihiisa doorashada ay ku jirtay in uu la dagaalamayo soo galootiga Mareykanka. waxaana jiray dhalinyaro badan oo ku jira xabsiyada dalka Mareykanka, kuwaas oo cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ka mid ah 6 waddan oo loo diiday in dadkoodu ay u socdaalaan Mareykanka. Cabdifitaax Axmed, Goobjoog TV. Isbitaalka magaalada Cadaado waxaa laga saaray in ka badan 560 qof oo isugu jira caruur iyo dad da'ah kadib markii ay ka soo kabsadeen xanuunka shubanbiyoodka. dhakhaatiirta isbitaalka magaaladaasi ayaa sheegaya in weli isbitaalka ay jiifaan dad badan oo la ildaran xanuunka shubanbiyoodka. in ka badan 180 qof oo siyaabo kala duwan loo keenay isbitaalka Cadaado kadib markii cudurka shubanbiyoodka ku haleelay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa qaarkood dadkaasi laga saaray isbitaalka markay soo hagaagtay xaaladooda caafimaad. ku dhawaad 70 qof ayaa dib loogu celiyay deegaanadii markii hore xanuunka dartiis looga keenay, sida uu goobjoog u sheegay Dr. Maxamed Cumar Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka Cadaado. Dr. Maxamed sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim tahay ka warqabka dadka isbitaalka laga saaray maadaama ay nafaqo darro la liitaan, waxaana uu codsaday in laga caawiyo kuwa aan weli bogsan ee jiifay isbitaalka. ilaahay mahadis dadkii badnaa 180 iyo dhowrka ahaa isbitaalka la keenay. qayb badan oo ka mid ah ayaa caafimaad ilaahay siiyey oo caafimaaday. maantana la diray oo guryahooda loo diray ilaa dad ku gaaraya 64 qofood. dadkaas haddii ay halkan ka baxeen oo caafimaadeen, waxay u baahan yihiin la socoto joogta oo caafimaadkooda lala socdo maadaama ay cudur halis ka soo kaceen. sidoo kale dadkaas dhammaantood nafaqo darro ayay ahaayeen, waxay u baahan yihiin nafaqo, waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah, waxay u baahan yihiin mataqaanaa in xaaladooda caafimaad lala socdo. waxaan ka codsanaynaa marka cid walba oo awood ka geysan karta arrinkaas inay ka geystaan oo la isku dayo in loo helo dadkaas cunto nafaqeyn loo helo. dadkaas dad waxay marka hore abaartu aad u saameysay, kadibna uu cudur ugu darsoomay, wixii yar ka ah haysteenna cudurkaas iyo baawuraci uu mataqaanaa uga baxeen iyo imaashaha isbitaalka imaanayeen. aad ayaan mataqaanaa u codsanaynaa inta awooda inay soo kaalmayso dadkaas oo meeshooda loogu tago oo lagu gargaaro. waxaan kaloo codsanaynaa inta jiifta hadda in sidoo kale gargaarka aan lagala daalin. waxaan kaloo codsanaynaa mataqaanaa dadkii waa soo socdaan weli, saaka dad badan ayaa la keenay. caafimaadkii mataqaanaa dadkan weli dad buna soo hagaaginaa jira. caawintii way u baahan yihiin in lasoo gargaaro loo caawiyo dadka ka soo reystay xanuunka shubanbiyoodka oo ay maalmo la jiifeen. ka sukoo waxaa jira kuwa horle oo isbitaalka lasoo gaarsiinayo si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Daahir Faare Axmed, Goobjoog, Cadaado. xoogsatada ka shaqeysata carakaawada ayaa ee degmada Kaaraan ayaa waxa ay sheegayaan in ay caqabad ku qabaan xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka ee degmadaasi ku sugan. dadkan oo maanta banaanbax ka dhigay fagaaro ku yaalla degmada Kaaraan ayaa waxa ay dalbadeen in wax laga qabto tabashadooda. degan ahaan qaybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ayay dadkan ka qodan jireen nuuradda iyo qaybo kale oo loo adeegsado dhismaha guryaha, waxaana ay sheegeen in maamulka degmada Kaaraan, gaar ahaan taliyaha booliska ee degmadaas, uu cadaadis hadda ku hayo. dhowr jeer ayay sheegeen in xabsiga la geeyey loona xiray sababo la xiriira inay ka bixi waayeen halka ay ka shaqaysan jireen ee kaawada oo hadda dibadjoog ay ka yihiin. waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka cabanaya. 70 sano jiro oo halku iiga dhimay oo 69 sano jiro
intaan bixiyay dhulka iyo tiile anoo gorgorsaayo dayna ku cunaa layga duugay ka wadi waa layga duugay waxaan ka codsanayaa in la gudbiyo codkayga loo gudbiyo qaranka soomaaliyeed iyadoo hantideedii 21-kii bishii lamaad 2007 ay burburiyeen lama dhimo saraakiila oo la yidhaaho cali goof jooga la yidhaah ninle ee madaxa laba sugidda degmada kaaram aan xukumaalay iyo taliyaha saldhigga aan ahaa ninle oo aan jeexaa la yidhaah baliiska turturyaal aan xukumaalay 21-kii noo midan todobadii subaxnimo hantay waa jabsheen saddexnina waa duuxireen ninna waa jirdileen intaas 27 sano jira intaasaan qodayay gacmahayga saasi jaa u leeyihiin meel kalena shaqo kama aqaani intaan tabcayo intaas dhulka aan dhigo jaay dhigay intii oo bulukeeti la dhigay intii dhagax jaay shubeed la dhiganayay ka duugan nimankaas aanankanu heesto mooryama lixleen ugu heestaan cid naga cisheysa ma laha hadaan warramin tagnana waxaan leeyahay dabada qorinaya naga saaraa waa niila xira xabiska kaaraan hadda ka hor ruko masaakiin oo haweena 16 ruux aanan intan arkeena lagu xirxiray Soomaaliyeed oo la yiraahdo Gobey Mucow oo meesha jay ka shaqshaqato oo saad u jeedaba xaarinkan ku shaqshaqato bil markan shaqshaqa kadib raashin ku doonta marka maxuu ay tahay ragasa naga baabashay oo taliyaha booliska degmada kaaraan oo dadkan ay ka cabanayaan ayaan la xiriirnay balse kama jawaabin taleefanka waxay ka dalbadeen xogsatadan kaawada laga duugay sida ay noo sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya laga rabo in gacan ay ka geysato wax ka qabashada tacadiyada ay la kulmayaan ee dhanka shaqada ka soo wajahay Calaadin Muumin Goobjoog taliska booliska qaybta xiriirka dadweynaha ayaa sheegay in ay jiraan caqabado badan oo dhinaca amniga oo ka taagan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir talisku waxa uu sheegayaa in falalka amni darada ah ee shakhsiyaadka geysta ay ku dhumaaleystaan isla magaalada qayb ka mid ah waxana ay uu ifiyay in ay jiraan degmooyin si gaar ah ay ugu dhumaaleystaan dadkaasi taliska booliska qaybtiisa xiriirka dadweynaha ayaa sheegay in xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ay tahay mid wanaagsan hase ahaatee ay jiraan degmooyin ay ka jiraan caqabado kaga yimaada booliska marka laga hadlayo sugidda amaanka gaar ahaan xaafadaha isku raranta ah ee talisku sheegay in ay ku dhuntaan shakhsiyaadka dilalka qorsheysan ka geysta magaalada taliska booliska qaybtiisa xiriirka dadweynaha oo ah halka kaliya ay shacabka marka ay dhibaato qabaan ay la soo xiriiri karaan waxa uu sheegay in degmooyinka qaar aysan ka howlgali karin booliska sabab la xiriirta in aysan wada shaqayn ka haysan shacabka waxaana talisku uu sheegay in isku darka caqabadahaasi ay keentay in ay yaraato in booliisku ka howlgalo degmooyinkaasi oo dhowr jeer ay isku dayeen ciidamadu in ay howlgal ka fuliyaan balse aysan u suuragalin waxaa kamida meelo badan kamida waxaa kamida yaqshiid qaybta Tokiyada waa meelo isa saaran oo dadkeedu oo yahay dad oo mutaqaanay oo ayaguba xasaasi sababtoo ah qofku markuu heshiisba aan la ahayn dawladda aanan diyaarna u ahayn inay la noqdaan waxaa kamida buurkan dheer oo xamar jajab waxaa kamida buurka xamar jajab waa ayaduna dhinaca afusiyoona ah maraalaale markii wax la dilo meelahaasa lagu kala ordaa marka dhibaatooyinka ugu sarreeyo meelahaas iyo meelo kaleto ayaa jiri kara oo banaamanka kore ah waxaa kamida hurwa waxaa kamida daymiile waxaa kamida x control laakiin intii tabarteena anugu waa u diyaar garownaa waana maxaa lahay aana waxaa kamida meeshii oo luqluqyo ah oo aan la mari karin meel adiga 10 qof hadday gasho 1000 qof iyo 10 qof yaa badan 1000 ka badan marka caqabadaha ugu sarreeya waxa waa dadkii shicibkii ayaanan la shaqeynaynin dowladda taasaa dhibaatada keenayso meelahaas luqluqyada oo basiibada oo istuul saarana waxa waaye meelaha kaliya oo ay ku dhuntaan dadka oo nabadiidka ah waxaan u jeedinayaa shacabka inay nala soo xiriiraan inay wax nala qabtaan far kaliya fool ma dhaqdo dhibaatooyin badan ayaa jira Munasir Maxamed Cabdi Goobjoog TV inka badan 100 qof oo isugu jira caruur iyo dad da' ah oo uu soo ritay nafaqadaro ayaa waxaa la dhigay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir dadkan ayaa waxaa laga keenay duleedka magaalada oo ay soo gaareen qoysas badan oo ka soo cararay abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalka dhaafaha Muqdisho waxaa ku sugan 400 qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka kuwa oo ku soo hantibeelay waxaana u sii dheer cudurro ay ka mid yihiin cudurka shuban biyoodka iyo nafaqadaro
oo waqtigan la jiifan qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxa saacadihii la soo dhaafay la gaarsiiyay tiro ka badan 100 caruur ah oo nafaqadaraysa, kuwaas oo laga kala keenay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwa kale laga keenay qayb ka mid ah gobolada dalka. Ajis oo barar oo ka dhacay Wagar markii soo bararay 3 bilood ya Banaadir roogi muddo miyey la madare ana intal roog ha saddexda bilintay kamar muddo tan iyo saddex bir meeshan ajoo ka dhacay saddex bilood ee Banaadir jiri waan jirnaay jiridu ee inta shaani aafamada ilaahay si aafama alxamdulillaah bararkii waa dhay ma shalay maanta lihu ee gabdhan ha leh biril tuuk dhaqaatiirta ayaa inoo sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo gaarayaan isbitaalka Banaadir caruur iyo dad waaweyn oo haysta nafaqo-taro. Tirada ay diiwaangeliyeen waxay ka badan tahay midii sanadkii hore la qabtay. Dadka xoolihii kadib waxaa timid haddana dadkii in la waayo oo dadkii ay dhimanayaan waxay u dhimanayaan ay tahay xanuun iyo gaajo. Marka nafaqadaridaas oo badatay abaaraha darteed waxay culays ku keentaa isbitaalka. Sida u jeedaanba bukaanada isbitaalka oo nafaqadarida u imaanaya aad ay u bateen. Ayagoo ka yimid gobollo kala duwan iyo meelaha dhibaatada ugu baahan ay ka jirto oo gobollada. gobolada ugu badan oo anaga hadda noogala imaanaya shabeelada hoose wax loogu imaanaya waxa waxay u dhaydaan Muqdisho, laakiin gobolada kale laftirkooda dhibaatooyin ku jirta waana laga yimaadaa, laakiin shabeelada hoose meelaha ugu badan oo laga imaanayo hadda isbitaalka meeqa qof la xanuunsanayso. Isbitaalka hadda nafaqadari inta noo jiifta ilaa 100 meel waay ilaa 100 ruux oo ilma nafaqadari qabaa isbitaalka jiifta oo ka yimid IDD-yada amba kaamanka Muqdisho ku hareereysan iyo shabeelada hoose, marka ilaa 100 ruux ay gaarayaan. Abaaraha ka jira dalka waxay sababtay in qayb ka mid ah gobolada dalka ay ka dilaacaan cudurro fara badan, welina dadka ay la xanuunsanayaan. Mana jirto tilaabo cad oo dawladdu wax uga qabanayso arrinkan. Ibrahim Haaji Yusuf, Goobjoog TV. Shaqaalaha degada magaalada Berbera ayaa mudaaharaad rabshado isku beddelay ka dhigay magaaladaasi markii ay ka biyo diideen khudbad uu jeediyay mas-uulka shirkadda Imaaraadka ee DP World ee gacanta ku haysa shaqada degada. Shaqaalaha mudaaharaadayay oo ay markii dambe ku soo biireen shaqaale hore looga eriyay degada ayaa waxa ay ka cabanayaan in meesha laga saarayo shaqaalaha Soomaalida oo lagu beddelayo shaqaale ajaanib ah iyo waliba qalab la sheegay in ay shirkaddu kaga maarmi karto shaqaale badan oo halkaasi ka shaqeeya. Horaantii bishii February ayaa shaqada degada waxaa laga eriyay 207 shaqaale ah, kuwaasi oo iyaguna cabasho ka sheegtay arintaasi. Xabaal wadareedyo laga helay meel u dhow magaalada Mosul ayaa la sheegayaa in lagu qiyaasayo dadkaasi inay yihiin kuwa xabsiga ku jiray milishiyaadka shiicada ee qaybta ka ah dagaalka lagula jira Daacish ee ka soconaya magaalada Mosul ayaa sheegaya in ay heleen xabaal wadareed ka kooban 500 oo qof oo ugu xirnaa ururka Daacish xabsiga la yiraahdo Badoosh ee waqooyi galbeed magaalada Mosul. Bayaan ay soo saareen milishiyaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in gaashaanka labaad ee ciidanka Ciraaq ay heleen xabaal wadareedyadan ay dileen Daacish kadib markii xabsiga magaalada Mosul ay gacanta ku dhigeen. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay bishii Oktoobar 2014 in dagaalyahanno ka tirsan ururka Daacish ay qorsheeyeen in ay dilaan ku dhawaad 600 oo ka mid ah dadkii u xirnaa xabsiga Badoosh. Ciidanka Ciraaq ayaa howlgal military waxa uu ka bilaabay magaalada Mosul 17 Oktoobar sanadkii hore, waxana ay ku soo cishteen dhinaca waqooyi ee magaalada iyaga oo haatan dagaalo culus ka wada dhinaca galbeed. Ururka Daacish ayaa 2014 gacanta ku dhigay qaybo badan oo ka mid ah dhulka Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya, kuna iclaamiyay khilaafada Islaamka, balse markii dambena qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi ay farahoodii ka baxeen. Markana Turkiga, dowladda Turkiga waxa ay u hanjabtay
دولد النذرلان وحنا أي شكتي إن أي طلابة عدك قادي دونتو دولد داسي وحاسي حمانا يحيسد دا دبلوماسية داد أود حيسا تركيغا إيا النذرلان ساعدك دبمركي دياردها وديارد دا وزير كاريماها دبادة تركيغا لو ديدي إن أي عقا ديغاتو النذرلان طلابة داسي أو كانتي إن تركيغانا وحيرو سفارد دا إيو قنسولية دا النذرلان لغونا ورقليو دنجريه دا إن أوسان صون نقن إلا أمر دنبه بيان كسو بحي حفيز كرئيز الوزارة تركيغا ايا وحال لغو دليلي هبدقن كا نذرلان او لغو تلمامي ان ويهاي فضيحو بيان كا ايا انتاسي كدري ان لغو ورقليس سراكيش نذرلان ان تلابدا ان لو اقبالي كرين اي لغو لكا اي وزير كا تركيغا مدلا مدعا لغو جوابي دونو حلي هوري او ساكا اي عيدما دا نذرلان وحا اي ديب حادك جرمالكا اوغو عليان وزير ووزيرد قويسك ياري ماها بلشادة تركيغا قبادة ليرا هدو فادوما بطول سيان غايا كديب مركي لو ديدي ان اي قشو قنسوليه دا دالكيه دا اي مغالة دا رتردام دانكا كالانا بوليسك نذرلان اي حوك كوكالا إرييي بنام باح أي سوكوسوا بحيان موادنين تا تركيغا أو كردع أي مغالا دا روتردام أو لغو دي دينا تلابا دا وزيركا تركيغا لغو دي دي إن أي بوقتو قنسولية دا دالكيدا وزيركا ريماه دباد دا تركيغا مولود جاويش أوغولو أي شاگي إن تلابا دا لبجبار آه أي كا قادي دونان حبرقان كا نادرلان بيان كسوا بحي حفيزكا أي وحا لغو شاگي إن عواقب حمو أي كا دالان دونتو لنا عيادة دبلوماسيكا سياسة دا إيا دقالها أي وداغان نادرلان حيسدن أي سلكا وحا يكوهيسا كدب مركي مسوليين تا تركيغا لو ديدي إن أي لكولمان جاليد دو دا كجوكتا يوروب سي أي وغلاها لان isbeddel kala doonayo in lagu sameeyo dastuurka Turkiga oo afti loo qaadi doono bartamaha bisha April ee nagu soo aadan isla qodobkaasi ee Turkiga iyo sidoo kale ee Netherlands xiriirkooda oo sii xumaanaya iyo falalkii hadda ugu dambeeyay ee dhacay ee qayb ka qaadanaya in xiriirkaasi uu sii wiiqmo ayaanu ku eegaynaa qaybtan ee falanqaynteeda waxaa marti noogu ah studiyaha een ustaad qays ali umar oo kamid ah barayaasha ee wax ka dhiga jaamacadaha magaalada muqdisho gaar ahaan jaamacadda Soomaaliya een ustaad qays markii hore ku soo dhawow markii xigana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal een arintan ma wax jaaliyada dibadbaxeedii iyo wasiirada inay kulmaan Turkiga uu ka bilowday miya mis xasaasiyad hore ayaa jirta oo arintan ka cisay وأرن دبل مسجد وبهنيت سهاس إن الله حليه لكن حال كده وحام هذا اسمهم درة لبضر نع هو قد موجود قف ولي إنه مثل حد يسافرنا يو ومركات نع تركيا مركان أصاب إحنا عن فيرنا مدحين أردوغان وحو حوج ساري إنه ما دام نقضي نكبت بادي سودي أبكم بيجي فشل مي حوج ساري إنه صاف جرة نمان ضد كمركز كده بيه أمرات كلها guda iyo dal inta dibadda iyo gudaha intaba saadirteed waxaad arki kartaa inuu rabo inuu awoodi soo cishado gaar ahaan dastuurki inuu awoodi la bedelo la sameeyo in dastuurka awoodi uu siiyo madaxweynaha saadirteedna afti uu karaadiyo markii waxay ku kala duwan tahay markii hoos loo eego dadkan turkida u dhashay asal ahaan ee degan tusaale ahaan Netherlands ama Europe ku nool waxay wataan dalasho kale oo ka duwan dalashada Turkiga saas darteed xuquuq kale iyo shuruuc kale ayay maareed ku dhaxnool yihiin iyo nidaam kale saas darteed markii aftidaas uu helo iyo ololahaas uu helo waxay awood u yeelaysaa Erdogan waxaan Erdogan in uu awoodi markale ku burburiyo dadkii hadda uu sii weeqay uu baabiyay inuu israaciyo inta hartay saas darteed ayagana waxay sidoo kale dhanka kale ay leeyihiin inuu soo maro ama uu maareedna la socodsiyo aan ka waarayno ay ahayd laakin asagoo muhaddiyad fiiriso way isla haysiyay oo tensionka waxa ka xud badiyay Erdogan in uu maareeyo dareenkiisana qaaday natiijada ka dhalan karta asagoo fiirinayna wuxuu u beegsanayay dadkaas oo Netherlands maxay diidan tahay macnaha maxay xasaasiyad ka qabtaa marka oo maxaa jiraada wasiir iyo jaaliyadiisa ay kulmayaan laba arrimood ba way diidan tahay lambar 1 dadkan oo ah marka hadda xaaladda la eego asalkooda dhalashadooda waa Turkiga laakiin hadda nolosha ay ku nool yihiin nidaamkii uu dhex nool yihiin waa dal kale iyo dowlad kale wadamo kale buu ku nool yihiin Soomaa way ku nool yihiin wadamo kale laakiin hadda waxaad moodaaba in ayagii ay yihiin dadka raadka ku lahaa in Erdogan dagaalka kula jira qabooba laakiin in dagaalkii qabooba maadaama uu ku fashilmay in dib markale oo asigii loo jirbalaba lagu la wiiqo
oo wax ayaga mar walba dagaalka qaboba socday markii uu mar labaad dib u xoogaysto ayaga dan uga ma jirtaa lambarku taas waa sababta keenaysa in maratay ay u diidan in marka maxay yeelay passport-ka ninkan u wato iyo pass labada wadanka uu dhashay intaba awoodi siinaysa marka hadhowdi dastuurkaas wax laga bedelo maxay yeelay kuwa gudaha aftida u qaaday kuwa dibadaha kala joogay oo wadamada kala wata citizenship iska ma dhalashooyinka kala wata awood ka dheeraadiye oo caalamiga ay yeelanayo taas iyo marka laga la dagaalamayo in maratay aysan helin dadkaas Turkiga maxay u dhibaysaa maxaa liraada in waxan u raadinayay oo ah in midowga Yurub uu ka qayb galo in uu ka mid noqdo dawladaha ugu waaweyn inkastoo hadaba lagu tiriyo laakiin dadaaladiisii kale ee xiriirada caalamiga ah maxay u dhibaysaa marka khilaafyada noocaan oo kale ay soo baxaan ta xaaladda hadda sida muuqato waxa la moodaa in hadda in la dajiyo lagu gudo jira inkastoo xaaladda ay sii kacayso marba marka ka dambeyso oo aan jabaado xagga afka ah ay bixeen wali ficil ahaan waxa dhacday tan wasiirka arrimaha dibadda ee caaliye laakiin wali waxa moodaa hadalkii aan jabaadaha ah sida maaragtay ana qabteen xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda in dawladda Turkiga qaadi doonto talaabadaas taasina ay sababi doonto maaragtay in xiriirka uu sii xumaado marka xiriirkaas waxa lagu naajin karaa inkastoo ra'iisul wasaaraha wadankan Holland ama Netherlands uu leeyahay waxa wada hadalkii aan raadinaynay waxa suuragal ka dhigla hanjabaadahan iyo maaragtay waa arsanaynaayo marka waxyaabaha soo dhan wuxuu leeyahay waxa laga hortigi karaa oo kaliya in marka hore xanaaq iyo caarada Turkiga hayso inay ka dagto kadib dambe diblomaasiyadda loo soo laabto la ilaaliyo nidaamkii shuruucda caalamiga ah cilaaqaadkii iyo caalamiga ah shuruucdii anshixi in la ilaaliyo in diblomaasiyadda lagu soo laabto in miiskooda hadalka la yimaado in arintan la xaliyo labada dhinac si ay isu fahmaan arintan ay Turkiga rabto iyo dawladaha sida ay u rabaan in ayaga iska afkartaan si halkaas la wada halkaas markii la gaar la wada helo kadib ay Turkiga ku dhaqaaqaan sida ay wax u rabaan laakiin in la isla ogaado Turkiga maxaa mushkiladaha xigxiga siyaasadeed iyo maxaa liraada military intan la eeg uu la kulmayaa sanadahan dambe qaraxyada dhacay oo jidnaa afganbigii dhicisoobay xiriirkan asaga iyo maxaa liraada Holland waxa ka horreeyay inkastoo hadda wax weyn aysan sii kicin diyaaradii ruushka oo la riday maxaa uu la kulmaa caqabadahan oo dhan waaye markii hoos ahaan loo gudagalo siyaasadda waxaa saaran cadaadis siyaasadeed oo xoogan ayaa saaran gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan cadaadiskaas oo aad moodid in uu hadda wax laga qaban karo inta badan ay yar tahay waxa yeelay cadaadiskan wuxuu saaran yahay in muddo ah waxa lagu dhex abuurayay dad muddo 4 sano soo jiray oo lagu eedeeyay in bato badan nin la yiraahdo Maxamed maaragtay Gulen Fathullah Gulen ninkaas oo adduun ku nool Mareykanka oo kana sii maqan dalka muddo 18 sano ah marka waxa moodaa dadkaas inta badan waxay ku jiraan dhamaan hay'adaha ama dawladda nooc walba institution walba ama hay'ad walba dawladda ka tirsan way ka mid yihiin lamana ogaan karo waa dad maaragtay ku dhex nool asagina dagaal kula jiro asagina wuxuu rabaa inuu ayagii ogaado awood uu helo dastuurkan uu wax ka bedelo si dadkaas uu talaabo kaga qaato dadkaas marka waa dad sida sirt qaab maaragtay ugu isog ayaga laakiin saraakiil ah general ah madax ah haddana nidaamka ku dhex nool haddana asigina dagaal kula jira taasna waxay sababtay marka in uu isbeddel dastuur iyo sameer oo loo yaqaan afti inuu qaado si awood dheeraadi ah uu u helo si uu kaga taqaluso sida hadda uu u yeelo kala 10,000 oo qof amal u xiray iskuulo loo wareegay isbitaalo loo wareegay goob badan iyo hanti badan oo maaragtay dadkaas ay lahaayeen uu soo afjaray uu soo gabagabeeyay inta badan gudaha marka laga hadlo dalka Turkiga saas darteed dadkan waxay leeyihiin waxa u sahlanaanaysa hadii awoodan uu murorsado farmoroosada waxa u sahlanaanaysa inuu maaragtay gabagabeeyaba inta uu hartay saas darteed beesha caalamka gaar ahaan xiriirka caalamiga ah iyo dadkaas asaga maaragtay mucaaradka waa in xuquuqdooda la ilaaliyo dhanka kale Erdogan waxay leeyihiin dadkan maaragtay dawladda Netherlands in uu hareer maray dawladihii maaragtay dalka maamulaya oo isku soo bax iclaamiyay asagoo aan kala tashanin dawladaha dalkaas markaas maamulo ama nidaamka jira waa tahay aad baad u mahadsan tahay Qays Cali Cumar oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Soomaaliya oo nala falanqeynaya qodobka ku saabsan Turkiga iyo Netherlands oo xiriirkoodii uu xumaanayo aad baad u mahadsan tahay waa tahay daawadayaal markana xeer ilaaliyaha New York oo xilkii laga casilay ayaa hadda la sheegayaa in xilkii uu hayay laga casilay kadib markii uu diiday codsiga wasaaradda cadaaladda oo ugu baaqay in uu iscasilo
ninka la yiraahdo Braara ayaa bartiisii Twitterka waxa uu ku qoray Ismaac Casilin daqiiqada ka hor ayaa la casilay. Wasaaradda Cadaaladda ayaa ka gaabsatay in ay wax war ah ka soo saarto arrintaasi. Xeer ilaaliyahan shaqada laga qaaday ama xilkii laga qaaday ayaa ka mid ahaa 4 iyo 4 xeer ilaaliye oo ka haray maamulkii Barack Obama, kuwaasi oo ay Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka ka codsatay maalinimadii Jimcihii in ay xilka iska casilaan. Arinta iscasilaada Braara ayaa la mid ah xeer ilaaliyeyaasha Mareykanka oo gaaraya 3 iyo 9 xeer ilaaliye oo la beddelo sida caadiga ah marka uu madaxweyne cusub xilka la wareego. Braara ayaa warbaahinta u sheegay bishii November ee sanadkii hore in madaxweyne Trump uu ka codsaday inuu xilka sii hayo, balse ila wareedyo goobjooga uu ahaa arinta cadaaladda ayaa sheegaya in ninkaasi uu ka niyajabay codsiga wasaaradda cadaaladda ee ugu baaqday in uu iscasilo. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujinaysa in tobaneeyo kun oo ka soo barakacay galbeedka magaalada Mosul ay xaalad adag ku sugan yihiin. Hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa sheegaysa in ay jiraan cabsi laga qabo in dagaalada ka socda qaybo ka mid ah xaafadaha galbeedka ee magaalada Mosul ay horseedaan in ay barakacaan 4,000 oo qof 8 iyo 4 saacadood ee soo socota. Dhanka kalena wasaaradda socdaalka dowladda Ciraaq ayaa sheegtay maalintii shalay oo Sabti ahayd in 24 saac ee lasoo dhaafay ay magaalada Mosul ka barakaceen in ka badan 12,000 oo qof oo rayid ah. Bayaanka wasaaradda ayaa waxa uu intaas ku darayaa in guud ahaan dadka ka barakacay dhinaca galbeed ee magaalada Mosul tan iyo intii uu dagaalku ka bilowday halkaasi ay gaarayaan 9,845 qof. Dhanka kalena hay-adda sare ee xuquuqda aadanaha Ciraaq ayaa ugu baaqday deeq bixiyayaasha in ay u soo gurmadaan boqolaalka qoys ee ka soo barakacaya dagaalada Mosul ka socda, waxayna sheegtay in dadkaasi soo barakacaya ay ugu badan yihiin caruur iyo haween, ayna ka cabanayaan gaajo iyo haraad badan oo halkaasi ka jira. Waa tahay daawadayaal barnaamijkii aan idinla socodsiinaya, anigoo Aweys Xaaji Nuur ah. Intaas ayuu nooga idil yahay intiinii danaynaysa in ay barnaamijka iyo qodobadii ku baxay dib u helaana baraha bulshada iyo sidoo kale website-ka goobjoog ayaad ka heli kartaan. Inta aynu barnaamijka la ku wada kulmi doono, nabadgelyo.